هلي بن عبد الرحمن يوسف عرتن او كميدا مدنياشا قولها وكيلادا سومالي لان ايام انتا قيبا ورباهنتا كميدا الله اللي وحوكا ورمي حالة دا قود اي دالكا مركا حالة دا ودنكو تيهور تا دي وحماي دي الهي انك بدبادي وابارتا احايد وحان كلا سياسة دانا وحان لقود هادل كرن هادي خلافات جيران هادي سافكرين واجيرو هادي وحكا سواح لقود هادل كرن قولها وكيلادا دان مهي وحان وآمن سن هاي in xaaladu isku wanaagsan tahay een dad noolina mar walba day way jiraysa yaani waxyaabaha la isku yiraa diidid karo buuntaa laakiin marka sawirka guud ee nuxinno sawirka guud ee Soomaaliland maanta alxamdulillah way in wanaagsanahay khayr baan rajaynaynaa inaynu mataqaan codkeena iyo cududeena midowena waynu u baahanahay dhanka kale xilibaanku wuxuu ka hadlay maxaabiis ay dhawaan sii deesay xukuumadda Soomaaliland kuwaas oo ka soo jeeday maamul goboleedka Puntland ee uu iyadii maxabiista aanu hayno aanu wareejineyna dabeytana Puntland waa lagu soo qasbay wax la yimaaday Soomaaliland baday maxabiistii walaal badnayd ay hayso Puntland ay deyn ku leedahay wax haysan dhiba adba lagu amaanay waxa ay hayd yani arin aad iyo aad qurux badan bay ahayd Ilaahay uu asiibay magacbeenna ka helay buunta maanta ninka dagaal iyo colaad horeyna subcad ma laha maanta waxa weeye Soomaali nabad bay u baahan tahay Soomaali waxay u baahan tahay yani inay yani wanaag ka wada shaqeyso maamulka ashkhaasta umaleen maayo maamulka Puntland qudhiisu inuu arinta aaminsan yahay een ashkhaasta reer Puntland ee mataqaana fidnada abuuray dagaal baan ku xignaa gobolada naga maqan way khaldan yihiin aad buu khaldan mataqaana waxaan leenahay mataqaana aqalku ha shaqeeyo fikradda fiican ee madaxweyne Musabbiix soo jeediyay yani gacan haadinta wanaagsan ee nabadda halka faa'iidaysan u lahaa sidoo kale xilibaanku wuxuu beeniyay wararka sheegay inuu soo wado buug uu ka qoray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ka qoray madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siraayo ee aragtay buugaas aan maleynaya laakiin buugaan qoray waa jiraan laakiin kuma saabsan siyaasadda hadeer waxaan qorayaa buug dhaqan ku saabsan buug horena waan qoray ku saabsan masraxyada oo takhasuskaygu waa masraxyadaha weeye ee buug marka baqayrugud la yiraahdo waa aragtay maan maleynaya haddana waxaan qorayaa insha Allah aan gacanta ku hayaa buuga taariikhda masraxa iyo dhaqanka ayaan qorayaa waxa aan ku tala jiraa isna insha Allah buug ku saabsan taariikhda iyo halgankii way jiraan laakiin ma jiro buug kale oo madaxweynaha aan ka qorayo haddii Iid Maxamuud Xasan Kalsan TV Hargeysa.